qowdiyal ku soo dhawaada saxaafada filimada janaal oo idin soo gudbisay dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee aynu ku soo qaadanno aktarada ka tirsan shirkadaha kala gedisan ee dalkaasi Hindiya filimada ka soo saara haday ahaan lahaayeen Bollywood, Telugu, Tamil, Malayalam iyo dhammaan shirkadaha dalkaasi ka jira barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa aktarada caanka ah ee ka soo jeeda South Indian Film Industries ee Kajal Agrawal. Kajal Agrawal waxa ay ka mid tahay tirooyinka dhanka jilinka ugu wanaagsan laguna tilmaamay inay tahay boqoradda South Indian Film Industries ee Telugu Films. Haddaba Kajal Agrawal waxa ay ka mid tahay atriishooyinka loo xusho hoggaamiyenimada filimada ka soo baxa dalkaasi Koonfurta Hindiya, waxa ayna daadisay filimo badan oo Telugu iyo Tamil isugu jira. Haddaba aktaradan ka mid ah atriishooyinka ugu caansan ee Telugu Film Industries, Kajal Agrawal waxa ay dhalatay sanadku markuu ahaa 1988 bishii Juun 19-keedii. Waa aktarad u dhalatay dalkaasi Hindiya kuna soo bilowday dhanka jilinka, dhanka moodelka ama baxyeesiimaha. Aktaradan ayaa waxa ay ka mid tahay atriishooyinka ugu caansan filima sameeyayaasha dalkaasi Hindiya ka soo horjeeda, iyada oo ka soo bilowday jilinkeeda Telugu iyo Tamil Film Industries. Waxa ayna loo magacaabay oo ay u tartantay 4 jeer oo Filmfare Awards, waliba qaybta sawtka ee dhankaasi Koonfurta Hindiya. Waxa ay ka mid tahay atriishooyinka daadiya filimada ugu sarreeya oo ay sameeyaan shirkadaha Telugu iyo Tamil. Kajal Agrawal waxa ay bilowday dhanka jilinka sanadku markuu ahaa 2004 filimkeedii Bollywood, wuxuuna ahaa filimkaasi ku yeen hoggaana filimkeedii koowaad ee Telugu ana waxay bilowday oo ay sameysay sanadku markuu ahaa 2007, wuxuuna ahaa filimkaasi filimka Lakshmiya Kalyana. Isla sanadkaasi waxa ay jishay filimkeedii box office hitka ahaa ee Jandamana, kaasoo ay kaga mid noqotay inay ku yeesho aqoonsi aad u sarreeya oo dunida oo dhan ay ku barato. Sanadku markuu ahaa 2009, waxa ay jishay filimkii taariikhda galay ee Telugu filimaha ee Magadera. Filimkaasi waxa uu wax badan ka bedelay qaab jilinka atriishada Kajal Agrawal, iyadoo aad loogu ammaanay inay ka mid tahay atriishooyinka ugu jilinka wanaagsan. Filimkaasi markay jishay kadib, waxa ay ka mid noqotay highest grossing Telugu films of all time, waxa ayna jebisay rikoorkii ahaa aktarad tii ugu lacagta badnayd ee filim lagu koreysta kana soo jeeda Telugu Film Industries. Waxa ay ka mid noqotay oo ay u tartantay inay ka qayb qaadato abaalmarinaha kala gedisan ee laga bixiyo shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya, hadday ahaan lahayd Filmfare Awards. Haddaba aktaradan waxaa ka mid ah filimada ay jishay Telugu Films, filmka Darling oo ay jishay 2010, Brandivana 2010, Mr. Perfect 2011, Businessman 2012, Nayak 2013, Badshah 2013, Govinda Andervadela 2014, Tember 2015, Khaida number 150 2017. Waxa ayna ka mid tahay atriishadan atriishooyinka ugu jilinka wanaagsan Telugu Film Industries. Sidoo kale waxa ay jishay oo ka mid ah filimadeeda lagu aqoonsaday oo sumcadeeda kor u qaaday, haddaynu dhanka Tamil projectiska eegno, Naan Mahan Ala oo ay jishay 2010, Mathran 2012, Thupaki 2012, Jila 2014. Waxa ayna ka mid tahay atriishooyinka daadiya filimada Tamil Film Industries kuwooda ugu jilinka wanaagsan. Haddaynu soo qaadano dhanka Bollywoodka, waxa ay 2011 jishay filinka Ajay uu daadiyay ee Singham 2011, wuxuu ahaa filinkaasi filin blockbuster. Waxa ay kaloo jishay Special 26 oo ay jishay sanadku markuu ahaa 2013, waxaana lagu dhawaaqay oo la xaqiijiyey inay labada filinba ahaayeen kuwo guuleystay dhanka box office-ka dalkaasi Hindiya. Haddaba daawadayaal, haddaynu sii gudagalna Kajal Agrawal oo taariikhdeeda oo kooban aynu sii gudagalna, Kajal Agrawal waxa ay ku dhalatay magaalada, qoys waxay ka dhalatay Panjaabiya, asal ahaan si degana magaalada Pampai ee gobolka Maharashtra ee dalkaasi Hindiya. Kajal Agrawal aabaheed wuxuu ahaa nin iskale warshad yar oo ganacsiga, hooyadeedna waxay ahayd hooyo guri jooga. Kajal waxaa la sheegaa inay yaraanteedii ay aad u jeclayd gabadha walaalaha ay yihiin ee Nesha Agrawal,
sidoo kale gabadha walaashayda Nisha Agarwal waxa ay ka mid tahay atirishooyinka Telugu Film Industries dadiya waxa sidoo kale walaashayda Deesa waa Nisha Agarwal ee filimada Talmiilka iyo Maalayaam Cinema waxana haatan qaba waa Nisha Karan Valeja oo ah manager director ka Golis James Asia haddaba daawadayaal aktiriga tara darcaanka ee Kajal Agarwal waxay waxbarashadeeda ka soo bilowday STNIS High School waxa ayna dhameysatay oo ay baratay oo ay jaamacadda Jaya Hindiya College ka dhameysatay dhanka saxaafadda iyadoo ku qalinjabisay mass media haddaba aktirishadan waxa ay ka mid noqotay oo ay ku biirtay dhanka xayeysiinta amaba ay si baratay marketingka iyo suuqgeynta Kishandanda Chelaran College ee isla dalkaasi Hindiya iyadoo halkaasi ka qaadatay MBA shahaadada ah haddaba aktaradan film debutkeedii oo horey bisaan idinku sheegnay waxa ay ku soo bilowday sameynta filimada filimkeedu koowaad wuxuu ahaa film Bollywood oo lagu magacaabo Queen Hogayana waxa ayna filimkaasi doorkeedu uu ahaa supporting role amaba caawiye waxa kadibna ay filimkaasi la daadihiinaysay veterinarian directorka waxa filimka u dhiibay Barafetyash Poma Latham waxaana filimkaasi kula jiray Arjun Sharja filimka waxa uu noqday filim dib loo dhigay hayeeshay filimkaasi waxa la sii daayay sanadku markuu ahaa 2008 balse filimka Queen Hogayana waxa la duubay sanadku markuu ahaa 2004 san horeba idinku sheegnay filimkeeda koowaad ee isna ah filim Telugu ah waxa ay jishay sanadku markuu ahaa 2007 hayeeshay filimkaasi Telugu ah waxa ay ka noqotay iyada hogamiye amaba shakhsiga filimka hogamiya oo waxa ay taasi ku kasbatay qaab jilinka ay ku soo bandhigtay filimadii ay tijaabada ku gashay haddaba aktaradan waxa ay aqoonsiga buuxda ay heshay oo si fiican loo aqoonsaday sanaduhu markay ahaayeen 2009 ilaa 2011 saddexdaas sano waxaa lagu tilmaamaa inay tahay saddexda sano ee sida fiican dalkaasi Hindiya dhammaan badaafihiisa looga bartay aktaradan caanka ee Kajal Agarwal Kajal Agarwal waxa ay ka mid tahay dhanka jilinka aktarada ugu wanaagsan ama atirishooyinka ugu wanaagsan ee Telugu Film Industries iyada oo lagu tiriyo inayba tahay bakaalinta koowaad marka ay noqoto xulashooyinka ama soo qaadashada aktarada Telugu Film Industries ee dalkaasi Hindiya haddaba aktaradan haddaynu dhanka abaalmarinaha iyo guulaha ay ka gaartay aynu soo qaadano waxaa ka mid ah Filmfare Award South dhanka koonfureed abaalmarinta ay siiyaan aktarada u tartama dhanka abaalmarinada waxa ay u tartantay sanadkii 2009 waxa ay u tartantay atirishadan waa Kajal Agarwal Filmfare Award for Best Actress Telugu filmka ahaa ee magadheero ayay ku tartantay hayeeshee waa lagaga guuleystay 2010 Filmfare Award ayay haddana u tartantay for best actress waxayna ku tartantay filmka Dali balse nasiib darro waa ay ku guuldareysatay 2011 haddana waxay la timid filmka caanka ah ee Telugu filima ee Mr. Perfect nasiib darro iyadana Kajal Agarwal kuma aysan guuleysan mar afarad ayay u tartantay 2014 iyada oo wadata filmka caanka ah ee Govindudu Andra Vedela oo u daadiyo jilaaga caanka ah ee Ram Charan hayeeshee filmkaasna waa lagaga guuleystay haddaba waxa ay haddana u tartantay Filmfare Awardska oo internationalka 2012 ayay waxay ku tartantay Filmfare Award for Best Female Debut oo ay ku tartamaysay filmka Singham balse Nasim Darataasna waa lagaga guuleystay South Indian International Film Movie Awardska ayay haddana waxay u tartantay 2013 Sima Awards for Best Actor Characters iyadoo ku tartamaysay filmka Tamil ee Thubaki taasna waa ay ku guuleysatay oo waa ay qaadatay 2013 Youth Icon of the South Indian Cinema taasna waa ay ku guuleysatay waxay kale u tartamtay Sima Awards for Best Actress Mr. Perfect waa laga guuleystay Patsha ayaa haddana ku tartantay waa laga guuleystay Thubaki ayaa ku tartantay waa laga guuleystay haddaba abaalmarinada kale ee aktaradan ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah 2011 Cinema Awards for Best Actress Pran Devanam ayaa ku qaaday 2011
سينما أوردز فور بيست أكترس نو حيكو قادة فيلم كتاميل إثباكي لبدو كوني يلا بيو طبان كي وحاي إكلو كوكولي ستي فيجي أوردز فور فافورت هيروين إثباكي لبدو كوني يلا بيو طبان كي أي إكو قادة وحاي إكلو أكتر دم كوكولي ستي The Trilogy of Spell of the Year لبدو كوني يلا حيو طبان كي وحاي إكلو كوكولي زي تلوغو أسبرا أوردز لبدو كوني يلا حيو طبان كي Fashion Icon of the Year أي إكو كوكولي ستي فمينا بينا شكتي أوردز لبدو كوني ستي طبان كي فمينا Power List of South labada kun iyo lix iyo tobankii intaba way ku guuleysatay hadaba kaajal waxay ka mid tahay tirishooyinka dhanka biladaha ugu badan ku guuleysiga dhanka tartankana waxay ka mid tahay atirisho bilada badan u soo joogtay inuu tartanto hayeeshe nasiibku uu ka caawiye daawadayaal barnaamijka aynu ku faaqideynay aktar dacaanka ee kaajal agarwal oo ka mid ah tirishooyinka dhanka jilinka ugu wanaagsan ee South Indian Film Industries barnaamijka waxaad ka daawanaysaan saaxiib film journal waxaad kaloo nagala socotaan shabakada www.saxaabifilm.com hamugaanina subscribe ina tiraadaan si aad barnaamijyada ka baxa saxaabi filim isla socotaan fikirkiinana waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentska ee saxaabi filim sinagoo isku duuban oo faada saxaabi filim isna intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo